kusoo dhawaada barnaamijka caawa iyo caalamka qodobada wararkeenu waaweyna waxa ay kala yihiin baarlamaanka britain ayaa caawa qaban doona codayn aanan caadi ahayn si loo idleeyo jahwareerka siyaasadeed ee ka bixista midowda yurub ku gadaaman warbixin dheeraada ayaannu idinkaga haynaa wararka kale caawana waxaa ka mid ah xeryahana waa ay ka baxayaan dalalkoodiina waa loo diiday waxaanu booqannay xero ku taalla waqooyiga suuriya oo lagu haya rag iyo dumar ais ka tirsanaa waxaanu sidoo kale eegi doonaa buug ka mid ah bugaagtii hore oo sheekadiisa hab casri ah loo soo bandhigay kala soco b b c news soomaali telefishinka raadiyaha onlineka iyo baraha bulshada halkani waa b b c london barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka habeen wanaagsan daawadayaal anigoo ah maxamed cabdi xaraare oo idinla socodsiinaya barnaamijka caawa aan ku bilaabay baarlamaanka dalkan UK ayaa qabanaya codayn kuwii hore ka duwan caawa si xal looga gaaro ismariwaaga iyo jahwareerka ka bixista midowda yurub ku gudban xildhibaanada ayaa looga fadhiyaa in ay doortaan habka ugu wanaagsan ee uu noqon doono xiriirka mustaqbalka u dhexayn doona britain iyo midowda yurub sida caadiga ah dowladda ayaa go'aamada dalka gaarta ka hor inta aanan baarlamaanka la keenin ha yeeshee kadib laba jeer markay ra-iisul wasaare theresa may lagu celiyey heshiiskii ay ka keentay midowda yurub xildhibaanada ayaa u codeeyey in baarlamaanku uu la wareego guud ahaan go'aamada dalka waxaanay go'aansadeen in la qaado codayn kale oo aanan horay loo filayn waxaa walaac haddaba laga qabaa in natiijadu ay ku soo idlaatay in britain ay ka baxdo midowda yurub weliba si aanan heshiis ahayn ama aanan heshiis lagu ahayn ama aanan heshiis horey looga sii gaarin dowladda ra-iisul wasaare mayna arrintaasi mas-uuliyaddeeda ma qaadi doonto caisha afrax ayaa inoo faahfaahinaysa brexit waa ka bixitaanka yurub guul ayaana ka keeni doonaa xusuusa hadalkan run ahaantii may noqon arrin sahlan brexit weli waa laga wada hadlayaa baarlamaanka britainna ma jecla qorshaha ay dowladdu waddo maanta waxay go'aan ku gaareen in baarlamaanku uu hoggaanka uu qabto ka bixitaanka yurub fiidkanna soo haya xildhibaanada waxaa la siin doonaa warqad ay ku qoran yihiin xalal kala duwan oo ku aadan ka bixista si ay ugu codeeyaan xalka ay doonayaan afhayeenka aqalka ayaa ku dhawaaqi doona natiijada fursadaha ayaa waxaa ka mid ah in la mideeyo cashuuraha yurub heshiis ganacsi oo xor ah in heshiis la'aan ay ku baxdo britain ama afti kale la qaado iyo in britain gebi ahaanba aysan ka bixin midowda yurub oo ay iska joogto laakiinse laga yaabay in dowladdu ay ku gacanseerto codadka xildhibaanada iyadoo ra-iisul wasaaruhu ay isku dayayso in heshiiskeeda la aqbalo qaar ka mid ah taageerayaasha ka bixista midowda yurub ayaa sheegay in heshiiska dowladda ay taageeri doonaan maxaa yeelay waxay ka walwal qabaan in britain ay heshiis la'aan ku dambayso boris johnson ayaa sheegay waxa uu isleeyahay inuu xal ku yahay waxaan doonayaa inaan maqlo waa haddii la doonayo in ka bixitaan la fahmo waa in isbeddel weyn uu ka dhaca sida ay uk u gorgortamayso su'aashuse waxay tahay in ra-iisul wasaare may ay xilka ka degto xal ma noqonaysaa caawa ayay baarlamaanka khudbad ka jeedin doontaa codaynta ka hor waxaana jiro xubno badan oo ay u baahan tahay inay heshiiskeeda ka dhaadhiciso iyadoo dowladdu aysan hubin in ay guul ku soo afjarmi doonto uk ayay ahayd inay midowda yurub ka baxdo maalmaha soo socdo hase yeeshee ilaa iyo hadda dadkuma fahamsana waxa ay ka bixistu ka dhigan tahay wahagaag haddaba waxaa stuudiyaha ila jooga faarax cigaal oo ka faallooda arrimaha xiriirka caalamiga faarax kusoo dhawo b b c somali t v weli waxaa taagan jahwareerka ku gadaaman arrimaha ka bixista midowda yurub ee britain caawa xildhibaanadu way fadhiyaan baa leeyahay fadhi aan caadi ahayn codeyn bay sameyn waa maxay waxa ay ka doodayaan waxay ka doodayaan sidaad la socotiidba cod baa ka dhacay aqalka baarlamaanka maalinta isniintii waxaana laisla gartay in baarlamaanku ay arrintan iyaga laftigoodu ay maadaama ay saameyn badan leedahay laba jeerna heshiiskii ra-iisul wasaare may goluhu u codayn waayey inay iyagu keenaan aragti ka duwan si loo hubiyo inay jirto aragti guud oo gurigu isla qaadan karayo dabeetana arrintaa lagu ambaqaado sidii habkii looga bilhaa yurub ama lagu kordhiyo heshiiska theresa may taariikhda dalkan ingiriiska markii ugu horeysayba uu baarlamaanku howlaha dowladda la wareego maya
arin sidan oo kale ah ama looran karo way u dhaweeyd waxay dhacday waqtigii dagaalkii Canal Suez oo aan filayeen ay ahayd 1917-kii ama dabayaaqadii 1900-yadii ay ahayd ayaa ugu dambeysay runtii arintani waxa la yiraahdo indicative vote oo afka ingiriiska lagu yiraahdo oo macnaheedu uu yahay waa soo jeedin sidoo kale ma aha waxa loo yaqaan binary sharci ma noqonayso tusaale arrimaha ay ka doodayaan caawa oo ay la leeyahay loo badinayo inay ila ka kooban yihiin 16 qodob ama 16 motion ma noqon karaan binary sharci ma noqon karaan laakiin si waa aragti la doonayo in la ururiyo cod iyo aragtida aqalka la ururiyo si heshiiskan meel loo badan yahay arrimihiisa loo falanqeeyo waa garti waxyaabaha ka aadka looga dooday waa in waxaan la yiraahdaa article 50 ama qodobkan content ee dawladaha ka tirsan midowga Yurub seenaya awood ay uga bixi karaan midowga article 50 waa la dalacaya ama waa la laalayaa baa leeyahay maxaa loo jeedaa waxa waxa weey horta sidiisaba qodobka la yiraahdo article 50 waxa weeyaan 18-ka dal ee midowga Yurub ee Ingiriisku ku jiro dal walba wuxuu xuquuq siinayaa waa qodobka sameynaya technicality-ga hadii dal uu doonayo inuu ka baxo midowga ka baxo marka dalka waxa la gudboon markay yiraahdaan diyaar baan u nahay wada hadalkii aanu kaga ku kala gureynay dalka iyaga iyo midowga Yurub ayay qodobka siidaynayaan oo waa halka kelmadda ka timaado triggering article 50 marka la siidaayo dabatana wada hadalku waxa technically dictate gareynaya oo maamulkiisa la wareegaya midowga Yurub waana sababta aad aragtay hadii jeer marka labadii jeer ee heshiiska baarlamaanka la keenay ra'iisul wasaare May ay labada jeerba ku guuldareysatay in aqbaliyad ay lagu ansixiyo ay hadii jeer dib ugu noqoto Brussels dib ugu noqoto iyadoo marka kale iga daaya ama ka ka bedela ama ka wax ka bedela tala isku hayaana ay tahay arrinta hadii la laalo maxaa dhacay hadii revocation waxaan leeyahay lagu sameeyo la laalo ay baarlamaanka caawo fadhiya laalaan ba maxaa dhacay halka lagu noqonaya and article 50 waxa weeyaan markii la siidaayo waxa la isla gartay muddada uu socon karayo waa muddo cadidan waa laba sano labada sanadood gudahood dawladda ingiriisku waxay xaq u leeyihiin inay yiraahdaan article 50 hakiya waa garsi dibaana isugu noqonayna ama aan arrimo badan baan ka baaran degayna dabeetana wada hadalkii halkaas ugu joogsamaya marka waa jugjug meesha aad joogtay waxa la leeyahay halkii baa lagu noqonayaa marka wada hadalku dib u bilaabmayo hadana waa la trigger gareynaya marka la leeyahay completely refogreya ama joojiya macnaheedu waxa weeyaan waqti baad loo baahan yahay in baarlamaanka ingiriiska iyo qarankan sidiisaba wadankani bal aragti guud oo hagaagsan in laga yeesho ka bixitaankii iyo kasim noqoshihii midowga Yurub waa gartay waxa daawadayaasheena Soomaalida ah qaar badan oo xajeer Yurub ka soo guuro halkan degan saameyn sidee ah bay ku yeelan doontaa arinta ka bixista ama kala gorista midowga ee Britain waxa jira dad ku dhow tiradu ay dhowr milyan tahay oo Ingiriis iyagu national ah oo dalasho Ingiriis ka haysto Yurub degan oo Spain degan oo dalal kale degan waqtigii wada hadalku uu socday ballanqaadyo siyaasadeed baa dhacay oo ah oo dawladda Ingiriiska iyo midowga Afgarad uu ka ahaa in dadka Yurubiyanka ah ee degan halkan degani ay joogayaan oo aan wax isbedela aan arrintan aanay ku yeelanaynin laakiin wax binding oo sharci ah weli ma aha sidaad la socotid haddana qofku markuu halkan degan yahay oo ku haysto residency 5 sanadood ah inuu residency haysto isaga laftigiisa xuquuq buu helayaa inuu dalbado residency qofka dushiisa la degay ama uu shaqeeyo ama uu doono wax qabtay ama uu ganacsi leeyahay uu dalban karaa inuu helo deganaansho uu ka helo dalkan marka saameyntu way kooban tahay marka saameyntaydu inta aynu ognahay hadda way kooban tahay hadii xaaladu marka ay isku bedesho inay noqoto ingiriisku uu ka baxo midowga Yurub iyadoo haba yaraatay wax heshiisa aan la gelin taasi arrimo kale yeelan kartaa jidad kalena uu bixi kartaa laakiinse wali maynaan gaarin halka filna mayno inay arintu halka ay mari doonto waa gartay caawa 16 motion baa laga wada hadlay waxyaabo ay dadka caadiga ah fahmi karaan ma maxaa filaysaa inay caawa soo bixdana caawa waxyaabaha ugu badan horta waa historic arintani waa taariikh inay xildhibaanada golaha la wareegaan effectively labadii galabnimo ayay xildhibaanada la wareegeen aqalkii galabta aqalkii la wareegeen waxay soconaysaa ilaa caawa 7 doodahan ay soconayaan oo 7 loo markaa loo dareeriyo sidii cod bixin lagu sameyn lahaa ilaa 16 qodob oo qodobada ugu waaweyn ay yihiin in laga baxo iyadoon heshiis la'aan laga baxo heshiis soo baxay ilaa 6 soo baxay doonaan ta kalena waxay imanaysaa in ilaa isniinta laftigeeda ay dib haddana u qaataan hoggaankii guriga iyo wixii businesskii guriga ay haddana xildhibaanadu mar laba la wareegaan laakiinse waxaan arintan arrin sharci ah maaha aad iyo aad ayaad u faahfaahsan tahay Faarax Xigaal uu ahaa ka faallooda arrimaha xiriirka caalamiga bal markan hadii aan eegno qodobka kale oo ku jira wararka caawa
shaqalaha gargaarka ayaa sheegaya in duqeymo cirka ah ay ka dhacday meel u dhow cusbitaalka ku yaala waqooyiga galbeed ee Yemen ay ku dhinteen ugu yaraan 7 qof iyadoo ay dad kalena ku dhaawacmeen weerarka ayaa la aaminsan yahay in ay fuliyeen isbaheysiga Saudiga uu hoggaaminayay dagaalka la jiray kooxaha xuutiinta cusbitaalku wuxuu furnaa saacad iyo bar kaliya iyadoo ay isugu dad isugu jira bukaan iyo shaqaale ayaa halkaas ku sugnayeen markuu gantaal ku dhacay Israel ayaa sheegtay inay qaaday weerar kale oo ay la beegsatay bartilmaameedyada Hamas ee Gaza. Ciidamada Israel ayaa sheegay in ay weerar ku qaadeen xarun ee Hamas leedahay, iyaga oo ka jawaabay gantaal lagu ganay Israel. Shaqaaqadan ayaa imaanaysa kadib markuu Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu sheegay inuu diyaar u yahay inuu qaado tallaabo military oo dheeri ah ka hor doorashooyinka 9ka Abriil. Degmada tirsan gobolka New York ayaa looga dhawaaqay xaalad degdeg ah oo wax looga qabanayo jadeeca ba'an oo halkaas ka dilacday. Soddonka maalmood ee soo socda qof kasta oo 18 sano jir ah oo aan horey loo talaalin ayaa laga mamnuucay inuu tago goobaha dadweynaha ee deegaanka Rockland. Dugsiyada waxbarashada ayaa la xiray kadib markii ay in ka badan 150 case oo cudurka jadeecada halkaas laga helay. Hogaamiyaha Austria Sebastian Kurz ayaa xaqiijiyay in uu jiro xiriir shaqaale oo u dhexeeya ninkii mas'uulka ka ahaa weerarada ka dhacay Christchurch ee New Zealand iyo kooxda midigta fog ee Austria. Ciidamada dambiyada dalka Austria ayaa weeraray guriga Martin Selner oo ah hogaamiye ka mid ah kuwa midigta fog. Xusno wararka ugu dambeeya ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Wali waxaan socdo aad qaybaha dambe ku daawan doontaan cabsida laga qabo masiibooyinka goobaha macdanta ee ka dhacda dalka Brazil qadar yarona shaahadabadeed. Habeen wanaagsan mar labaad wili waxa daawanaysan caawiya caalamka waniga oo Maxamed Cabdi Xaraari balaanidan xasuusiyo qodobka caawa warkeena ugu weyn. Baarlamaanka Britain ayaa maanta macaawa qaban doona codayn aanan caadi ahayn oo isdaba jooga si loo idleeyo jahawareerka siyaasadeed ee ka bixista midowga Yurub ku gadaaman. Todobaadkii aynu soo dhaafnay ciidamada Kurdiyiinta ayaa gacanta ku dhigay koobtii ugu dambeysay ee haysteen kooxda la baxday dowladda Islaamka. Waxaa la soo afjaray khilaafadii ay kooxdaasi ku dhawaaqday 2014-kii. Hadaba iyada oo loo dabaaldegay guushan, Kurdiyiintu waxa ay sheegeen in ay la daalaa dhacayaan waxa ay kumanaanka ragga iyo dumarka isugu jira ee ay dagaalada ku soo qabteen ay ka yeeli doonaan. Waxay codsanayaan in maxkamad caalami ah dadkaasi la saaro. BBC-da ayaa booqatay degmada Roj oo ku taalla waqooyiga Suuriya oo ay maxaabiis badani ku sugan yihiin. Cabdixaafid Cawir Ismaaciil ayaa inoo faahfaahinaya. Maxaa lagu sameynayaa rag iyo dumarka maxaabiista ah ee laga qabtay kooxda isku magacowday dowladda Islaamka? Waa carqaladda ugu weyn ee taalla deegaankan ugu dambeeyay laga qabsaday kooxdaasi. Boqolaal dumar ah oo ka kala yimi ilaa 40 dal ayaa ku jira xeradan ku taalla waqooyiga Suuriya. Waxaa ka mid ah ilhaam oo ka soo jeeda Holland, qiratayna inay kooxdan ku soo biirtay ilaa iminka ma garanayso meel lagu maxkamadayn doono. Dowladda ayay ka codsadeen inay naxliso, laakiin wali waan sugeynaa. Haddii aad ku noqoto Holland, maxaad sreedahay way dhacayaan ayaan weydiiyey. Xabsi ayaan geli doonaa, malaha caruurteyda iyo qoyskayga. Taasna waad yeeli doontaa? Haa, waayo waan ogahay inaan khalad galay.
waad fahansantahay soomaaha inay jiraan dad caalamka ka daawanaya oo oran doona halkeeda ha joogto. Haa, laakiin maaha waxay dadku aniga iga qabaan. Iyada oo dalal badan ay diidayaan inay dib u qaataan dagaalyahanada IS ee ka soo jeeda hawshaas waxaa looga tagay maamulka Kurdistan ee aan awoodda badan lahayn. Halkani maaha xabsi sida ku muuqata, waa xero ku taala meel dagaal ka socdo. Inta ay arrintani sii jiitantaba, waxaa sii kordhaya khatarta inay wax dhacaan. Xasilooni darri ayaa mar kale dhici karta haddii aan qorshe la dejin, waa bamba sugaysa inay qaraxdo. Dadka deegaanka Kurdiyiinta Suuriya dhibaato badan ayay kala kulmeen maamulka IS. Dad badan ayaana ku dhintay intii ay la dagaalamayeen. Dadka halkan joogana aad ayay uga caraysan yihiin markay dowladaha sida Britain kala noqdeen jinsiyadii dadkii ku soo biiray ururkan. Madaxa arrimaha dibadda ee Kurdiyiinta Cabdulkariim Cumar ayaa sheegay inay arrintaasi dhibaato weyn abuurtay. Nasiib darro, ayuu yidhi, beesha caalamku meel ayay nagaga dhacday. Awoodu ma hayna dadkan keligayo. Haddii aanu caalamkuna taageerin, dhibaato ayaa iman doonta. Mar kalena kooxdan la baxday dowladda Islaamka khatar ayay dhammaanteen ku noqon doontaa. Kadib duulaankii ugu dambeeyey ee khariidada dunida lagaga masaxayay qolyahan isku magacowday dowladda Islaamka, waxaana loo sheegay boqolaal qoys oo ah IS. Waa dhammaadkii maleeshiyadaas, laakiin waa xasuusin in caruur badani ay dagaalkan sidoo kale saameeyey. Maamulkani waxa uu ugu baaqayaa caalamka inay ugu yaraan ka caawiyaan sidii caruurtan ajnabiga ah loo dhaqan celin lahaa, si looga saaro fikirkii ay ku dhasheen in uu dib ugu soo mushaaxo mustaqbalka. Wahagaag, laba bilood kadib markii in ka badan 300 oo ruux ay ku dhinteen biyo xireen fatahay waddanka Brazil, waxaa shirkadda macdanta Vale ay wajahaysaa caqabado aad u waaweyn, iyadoo dhammaan dalka la xiray goobaha macdanta laga qodo sababa la xiriira badqabka dadka awgood. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya. Digniin, digniin, waa degdeg. Biyo xireenka ayaa furmay ka baxa guryaha. Laba toddobaad kadib un musiibadii dhimashada lahayd ee halka macdanta laga qodo Brazil, digniino ayaa laga maqlayaa Macacos oo ah goob dalxiiska loo tago oo u dhow. Way beenowday digniinta, magaaladana weli sooma kaban. Macacos waxaa u soo dalxiis taga maalqabeennada raadinaya wax cusub iyo cunno wanaagsan. Hadda cidna ma doonayso inay halkan timaaddo. Saacada gudahood, dhammaan waa laga wada noqday dalabkii la sameeyey. Dadka deegaanka way ka baxeen guryahooda, waxayna Macacos noqotay meel aan lagu noolayn. Tiradii yar ay ku hartay waa ganacsato magdhow ka doonaysa Vale, oo ah shirkadda macdanta Brazil ee biyo xireenka mas-uulka ka ahayd. Gruusa Franka waxa ay haysatay oo dhan waxay gelisay dukaankan iyo hanti kale oo ku taal Macacos. Dukaanka mustaqbalkayga ayuu ahaa. Maanta waa inaan xiraa. Mana garanaya waxa ku dhici doona. Waxaan ka fikirayaa marajadaydii ayaa intaas ku ekaatay. Waa sida in ruux yimi uu iga qaato waxaygii. Shirkadaha macdanta sida Vale ayaa iska wareejinaya biyo xireenadoodii hore, balse isbeddelkaasi waa mid gaabis ah oo lacag badan ku baxayso. Tobaneeye ayaa dalka oo dhan ku yaalla. Itabirto hal sac ayay Macacos u jirtaa. Magaalooyinkan iyada oo kale ah waxaa xaaqay gabi ahaanba biyo xireenkii u dhowaa ee fatahay. Xitaa haddii masiibada laga cabsida qaba aysan dhicin, magaalada horey ayuu culays u haystay, maxaa yeelay waxay ku tiirsanayd macdanta. Jawaabteenna ugu horraysay murugo ayay ahayd, balse hadda quus ayaan joognaa. Ma jirto habay nolosheennu sidii hore ku noqon karto. Waa inaan dhinnaa qarashka tacliinta, caafimaadka, nadaafadda wadooyinka. Dhacdooyinka Brumadinho iyo Mariano nolol ayaa lagu waayey, dadna way ku barakaceen, dhaawac ayayna ku reebtay deegaanka. Vale waxay sheegaysaa in ay ka go'an tahay inay isbeddel sameeyaan, balse saamaynta musiibada ayaa ka jirta gobolka oo dhan. Waaga daawadayaal, haddii aan macdan qodista Yurub halka uga tago, bal iminkana eegno wararka ciyaaraha ee caawa. Waxaanu ku bilaabaynaa isreereebka dalalka Yurub. Spain waxa ay 2-0 kaga adkaatay kooxda yar ee Malta, dalkaasi Malta oo ku yaalla badda Mediterranean-ka.
Norway saddex gool oo ay mar dambe keentay ayay barbardhac ugu keentay dalka Sweden oo ay halkaasii bareejo ku galeen laakiin soo rogaal culintii ugu weyneyd waxa ay dhacday ciyaartii dhexmartay Denmark iyo Switzerland oo iyaga oo saddex gool lagu leeyahay Denmark ka daba keenayeen saddex gool oo kale halkaas oo ay ciyaartaasina ku dhamaatay barbaro Chelsea waxa ay sheegtay in wiilka yar ee uga ciyaara garabka Callum Hudson-Odoi in maskaxiyan la caawiyo doono kadib markii midabtakoor uu la kulmay laba jeer toddobaadkii hore wiilkan oo 18 jir ah waxa la abaaray markii ay kooxdiisu la ciyaareysay Dynamo Kiev 14kii bishan March iyo mar labaad markii ay England la ciyaareysay Montenegro toddobaadkan koobka Israel reebka qaramada Europe Nigeria waxa ay kaga adkaatay xalay kooxda Masar 1-0 goolka oo la dhaliyay 10kii ilbiriqsi ee ugu horeeyay Paul Anacho waxa uu darafka ka dhaliyay gool lagu tilmaamay ugu dhaqsaha badnaa kubadda cagta heerka caalamiga ah wariyahan Anacho oo u ciyaara koox ka dhisan Denmark ayaa markii ugu horeysay ka ciyaaray garoonka Asaba gool ayay kaga badiyeen kooxda martida loo noqon doono koobka qaramada Afrika xagaaga Sheekada Frankenstein waxa ay ka mid tahay sheekooyin soo jiray in ka badan 200 oo sano oo dad badani ay daawan jireen. Aflaan ayaa laga sameeyay, dhalinyaro ayaa iminka qaab cajaa'ib ah uga sameeyay riwaayado, filimo iyo muusig. Iminkana iskuul wax lagu jilo oo ku yaala magaalada London ayaa hab ka duwan sidii hore wax uga sameeyay muusig ay codkooda isticmaalayaan, qaab muusiga ay afka uga dhawaajinayaan. Beela Maxamed Xasan ayaa ka warramaysa. Tani waxay u ekaan kartaa music uu ku dhan yahay laxankii iyo durbaankii. Farqiga kaliya ee u dhexeeya qalabka ay jiliyaashu isticmaalayaan oo ah afkooda. Magacaygu waa Connor, waxaan ahay agaasimaha akadeemiyada beatbox. Waxaan ardayda baray wax kasta oo aan aqaanay. Conrad wuxuu wax baray amniyta iyo ABH beatbox kan iyo markii ay 12 jirka ahaayeen iyaga oo ka mid ah dhalinyarada akadeemiyada ee lagu qabtay xarunta farshaxanka Battersea ee London marka aan jilayo waxaan dareemaa in aan ahay qof aan la taaban karin mana dareemo adduunka baxsan masraxa oo ah halka aan xilliga joogo hadda iyaga iyo 4 jiliyaal oo kale waxay ku dadaalayaan inay riwaayadan Mary Shelley's Frankenstein ay casriyeeyaan We use devices as shields as we wield them over others' lives, validated by shares and likes. The reason why sababtaan u dooranay in riwaayadan Frankenstein ay u noqoto dulucda bandhigan kooxdayadu waa dad asalkoodu kala duwan yahay waxaanan u dareenay in sheekadan aanu isticmaali karno in aanu ku soo bandhigno sheekooyin badan oo isku dhafa Not Dr. Pepper, not Dr. Dre, it's Dr. Dhageysiga cajaladaha muusiga ayaa saameyn weyn ku yeeshay APH It's changed my life entirely. Ibadashay nolosheydi oo dhan. Waxaan islahaa jaamacad gal oo baro maareynta ganacsiga. Waxaan noqon lahaa maareeye. Di dhanka kale laga eegana. Waxa laga yaabaa inaan dukaan galo oo aan heeso. Qofka gadayana uu isiyo biskut hadiyad. Mararka qaar si aadan filaynin ayaad wax ugu heshaa. Ugu dambeyntiina goobaha lagu ciyaaro golfka waa kuwa qurux badan oo nasasho loo tago. Maalin dhaweeyse mid ku taala Georgia, malaha orod iyo kala carar baa ka dhacay. Kadib markii ay xaas weyn oo si xarrag leh ku dhexmaray cooska mool u dhow harada Savannah inta aanu biyaha qusin. Advance oo daawanayay sawiradana qaaday ayaa sheegay in uu horey halkan xaas ugu arkay, laakiin kani uu ahaa mid aad u weyn. Ilaa 200,000 oo xaas ayaa ku nool Georgia. Marab waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali. Halkaas aad ka heli doonto muuqaallo, falanqeyn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Somali iyo caalamkana nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Intaas ayaan ku soo afmeeraya barnaamijka caawiya caalamka aad ku maasantiin daawashadeena intaan mar kale kulmi doonana aniga iyo asxaabta London. Waxaan idinkaga tageynaa sida iyo nabadgelyo.